dulqaad la'aanta iyo caradu waxay ka dhex dhacdaa qaybo ka mid ah Ameerikaanka cadcad ee san cadaalayaasha ah. Weerarada muslimiinta Ameerikaanka ah lagu hayana waa ay sii kordhayaan, waxaana qaraxyo iyo bambooyin loo geystaa xarumaha Islaamiga ah. Meeshii qashinka ahayd ee ay ka yimaadeen ha loo diro, hana la fadhiisteen geeloodii. Waan dhiman gaadhay, sababtuna kaliya waxa weeye inaan muslim ahay. Waxaanu aragnaa weeraro badan oo masaajidda loo geysanayo, xataa rag iyo dumar muslimiin ah oo meelo fara badan oo waddanka ka mid a lagu tooganayo. Baaritaankeennana waxaynu ku eegaynaa kooxaha fangareeya Islaam nacaybka. Dumarka ayaa lagu kufsadaa waddooyinka Germany, sababtuna waa qaxoontigan Islaamka ahee nagu soo qaxaya. Hadafkoodu waxa weeye inay xeerarka shareecada ka fuliyaan Amerika iyo Yurub. Dokumentarigeenna waxaynu daaha kaga rogaynaa dadyowgaasi khidadaha ay isticmaalaan si ay saameyn ugu yeeshaan baraha bulshooyinka. Tirada dadka ku xidhan runtii waad yaabaysaa farabadnida. Sidoo kale waxaan daaha ka rogaynaa xidhiidhka ay laleeyihiin dadyowga Trump la shaqeeya. Isbuucii 3-4 jeer baan la hadlayay Jeff anigoo kala fadhigiisa ka qayb qaadanaya, xitaa doorashada ka hor iyo kadib waan la joogay. Ma aaminsan tahay Donald Trump inuu Islaam nacayb hayo? Dabcan haa, waan hubaa. Waxay leeyihiin muslimka ina weeraraya. Haddiise muslimiinta laftoodii loo hanjabayo oo ay cabsanayaan, maxaa la sameyni? Ameerika dadka ku nool, qof walbaaba Ilaahay buu aaminsan yahay. Bacon. I like bacon. Bacon waan jecelahay. Waxaan baryayaa Ilaahay. Dadka halkan maanta fadhiya ay wax ka cunayaan, Ilaahay baan u baryayaa inuu u naxariisto. Waxaan idinku ducaynayaa magaca Ciise. Aamiin. Tiktoonaada, waxaan idinka digayaa oon idinku waaninayaa muslimiinta halkan jooga idinku wareegsani. Ka digtoonaada waa dad xataa ilaahooda bambeeya. Robin Israel waa daaci waddooyinka Islaam nacaybka ku faafiya, wuxuuna aad u difaacaa kiristaanimada, wuxuuna weeraro afka ah u geystaa muslimiinta Ameerika. Eferiya, gaal baa hortiina taagana. Eferiya, gaal hortiina taagan baan ahay, maxaad igu samayn kartaan? Waxaanu haysanaa boorar iyo qalab aanu meel walbaanu aanu ula tagno. Hadda halkan mid baan ku hayaa. Waxaanu ka hadlayaa Maxamed waxa uu ahaa iyo waxa diintiisu ahayd. Diintiiduna waxay ii sheegaysaa Islaamku inuu yahay mid xun. Dadka Ameerikaanka ah intooda ugu fara badanna waxay aaminsan yihiin Islaamku inuu xun yahay, iyagoo sidaa aaminsan haddana inay wax dhahaan ma doonayaan. Maxaad rabtay inay dhahaan? Haa, waxay odhan lahaayeen hadiyadaanu ku diyaarinay xafiiskaad noogu iman kartaa. Qofkii doonaya inuu Islaamka wax ka dhahana xaggaasaanu ku baraynaa. Waxaa tahay hadallo nacayb faafiye, waanuna kula doodi doonaa. Diintiinnu madaxyaday goysaa. Diintiinnuna waa diin aad u xun. Haddana waxaa la joogaa waqtigii Ameerika ay toosi lahayd, waayo waddankan Islaam baa doonaya inuu qaato. Muslimiinta waxaan leeyahay, ku noqda sanduuq yaraaad ka soo baxdeen. Guryihiiniina kulaba noqda. Boqolaal kun oo social media kala socda Robin ayaa sababtay inuu dad badan oo Ameerika ku nool uu saameeyo. Waxaan oo kale weligay kuma fikirin. Haddana ma aaminsani inaan anigu hadalkan ku hadlayo. Dadka muslimiinta ahna waxaa laga faafinayaa afkaar nacayb ah oysan u qalmin. Kelmado uu soo hubeeyey Donald Trump ayaa waxay ahayd oo uu yidhi, Donald Trump wuxuu ku baaqayaa in gebi ahaanba la xayiro muslimiinta soo gelaysa Ameerika. Odhaahiyihii Donald Trump ayaa waxay sharciyo siisay oy xataa kicisay Islaam nacaybka. Hadalladiisii ayaana laga shidaal qaatay. Weeraro ay Ameerika ka geysanayaan dad mayal adag oo Islaamka u nisba sheeganayaa ayaa waxay cabsi ba'an ku rideen amnigii qoomiyadii halkaa deganaa.
إن كستوها دانا ويرشادا ماركا فالادا لغا بحينا يو اللي يدهدو حالكا لسارو دادكن وحي آمسين يهين إيا فعلك دادكن أي جيستين حدانا نسيب دارو أرنتا سماشا قيسو قرآنكا كومجر تو ميل كهالي سجيهاد نفسي أه لكن سدقالكا دادكا آن مسلمين تاهين للقل يو أيو كهالي حدا شركادو ملايين دولار كوفا ليا أيا وحي استعماليان ورباهين تا أمريكا iyaga oo raba inay ku faafiyaan fikradooda ah islaamka laftiisu isagu inuu yahay cadaawad waxaanu ka cabanaynaa waxa weeye hay'adahan is urursanaya ee si badanaya kuwaas oo boqolaal kun oo qof oo amerikaan ahi mar walba ku sii biirayaan hadda ururada iyo hay'adaha ka soo horjeeda islaamka saddexdii sano ugu dambeeyay way saddex jibaarmeen sida ay sheegayso Southern Poverty Law Center waxaan u malaynayaa shirkadan Act for America la yiraahdo waa sidii ciidan oo kale kuwaas oo shaqadoodu tahay isku xidhka ururada islaam naciibku madax maray jaaliyad walba oo amerika degana koox islaamka ka soo horjeeda ayay ku leeyihiin shirkadahan islaam naciibku waa kooxo wada saaxiibo ah oo aad isugu wada dhadhow xitaa lacaga badan ayay mujtamaca ka soo ururiyaan waxaana lagu soo ururiyaa cabsi islaamka laga qabo darteed baaritaankan aan sameyneyno waxaan ku ogaanaynaa shirkadaha ka ganacsanaya islaam naciibka sidoo kale waxaan daaha ka rogaynaa dadyowga lacagta malaayiinka dollar ah ku kharash gareynaya shirkadahaas waxaan rabnaa inaan weydiino waa maxay hadafka iyo ujeedadaad u socotaan shirkadahan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Active for America shirkadaas oo ay madax ka tahay gabadha lagu magacaabo Birgit Gabriel xeerarka islaamku waxa ay awooddooda u sheegtaan dadyowga aan muslimka ahayn taasina waa sababta aad u arkaysaan cadaadiska bahdilka iyo gowraca dadka aan muslimiinta ahayn loogu geysanayo wadamada muslimiinta ah dhexdooda ururadani waxay isugu yeedhaan hay-ado ka shaqeynaya amniga qaranka waxayna sheegtaan in ururkooda uu xubin ka yahay 750,000 oo xubin dadka asalka oo ah ay ku fadhiyaan waa dad siyaasiyiin ah waxaan u malaynayaa shirkadan Act for America la yiraahdo waa sidii ciidan oo kale kuwaas oo shaqadoodu tahay isku xidhka ururada islaam naciibku madax maray jaaliyad walba oo amerika degana koox islaamka ka soo horjeeda ayay ku leeyihiin aasaasaha ahna madaxweynaha Center of Security Policy ahna saaxiibkayga kelida Mr. Frank Gaffney Frank waa qofku ugu caansan uguna saameynta badan ee islaam naciibka faafiya hay-adda uu ka tirsan yahayna waxqabadkeedu aad ayuu u sarreeyaa waxayna mar walba dhaleeceeyaan muslimiinta siyaasiyiinta ah ee labada xisbiba ka tirsan qofta la yidhaahdo Pamela Geller iyo ninka la yidhaahdo Roberta Spencer labadoodaba waxaa laga mamnuucay UK waxaana lagu soo oogay xeerarka sheegaya hadalo naciiba inay faafiyaan laakiin saasay tahay halkan oo Ameerika ah waxay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan labada website ee ugu waaweyn ee islaamka lagu weeraro xeerarka islaamku waxa ay awooddooda u sheegtaan dadyowga aan muslimka ahayn taasina waa sababta aad u arkaysaan cadaadiska bahdilka iyo gowraca dadka aan muslimiinta ahayn loogu geysanayo wadamada muslimiinta ah dhexdooda ujeedadooda iyo hadafkooda ugu weyn waxa weeye inay internetka oo dhan ay ku guuleystaan ay gacanta ku dhigaan haddana hubka ugu weyn ee ay isticmaalaan ee dadyowga ugu faraha badan ay ku soo urursadaan waa internetka xataa banaanbaxyada waxay ka soo abaabulaan internetka dhexdiisa mudaharaadyadaas oo marka dambe noqda ururo si caadiya u jira qolyahan la dhaho Bayer Fencer oo warbixinadooda aad loo daawado ayaa waxay xog muhiim ah ka diyaariyaan ururkan aad u xoog badan ee ikhwaan muslimiinka ururadan hadafka loo sameeyey iyo ujeedada laga rabo ee la rabo inay fuliyaan waxa weeye in ay fahan khaldan iyo sawir argagixisnimo ah oo argagax leh ay ka fuliyaan oo ay ka muujiyaan in ka badan 1.6 billion qof oo muslimiin ah oo adduunku ku kala nool waxaan rabaa qof walba maskaxdiisa in laga dhaadhiciyo mar walba uu qof muslim ah uu arko inay fikrad qaldan maskaxdiisa qub ku soo tiraahdo khaasatan waliba muslimiinta galbeedka ku nool runtii arrintana waa arrin aad u khatar badan baaritaankana maanta waxaanu daaha ka korognaa tekniikiska iyo qaabka isticmaalaan dadyowgani waxaa hormuudka ah ikhwaanulmuslimiinka haa ikhwaanulmuslimiinka waxaa jira dad badan oo ikhwaanulmuslimiinka oo kale ah oo dowladdeena ku jira ikhwaanulmuslimiinku waa urur siyaasadeed kuwaasoo si diiniyana isu abaabulay asalkoodiina waxay ka bilaabmadeen oo ay ka gadoodeen cadaadiska ay ku hayaan
xukaamta kaliye talisayaasha ah ee bariga dhexe ka jira ururkaas oo hadafkoodu ahaa inay dulmiga ka dhiidhiyeen ayaa shirkadahan Islaam Nacaybka wadaana magaca ururka intay soo qaataan ayaa waxay ka dhigayaan sidii koox arxandarro oo kale ah. إخوان المسلمين كو وإن يفهمان إن شقد أي أمريكا كهيان أي أمو قطو جهاد تدكونا أي موديان إن يهين أرور بابئينيا أو بربورينيا البحن مدار القلبيتك وإن يفهمان إن سورحون لغا هستو هدي آد آمنتو شركات إسلام نعيبك ودا وحكا داد عيسى إن إخوان كو أي كدن بيان قف والبقو مسلمة حتى سياسيغا مسلم كأه إي أمريكا ودا شيء أرور دا سيدا إخوان المسلمين كأو كالي أه لكن aragtida noocan ah markay ku doodayaan waxay xitaa iyagu la muuqataa inaysan xoog badnayn cadeyn ku filan aysan haysan qawaaniinta islaamka ee loo yaqaan shariica ayaa magaca shariicada dirti isagana waxa loo taxgeliyaa inuu yahay mid cadaalada amerika caqabad ku ah shariicadu waxay caqabad ku tahay amerika waxay doonayaan inay shariicada fuliyaan xeerarkooda waxa la yidhaahdaa shariico wadankayaga shariica lama rabno hadafka ay ka leeyihiin inay isticmaalaan ereyda ay ka mid tahay shariica ereyda noocaas ujeedooyin kala duwan bay ka rabaan markay isticmaalayaan ujeedada ay ka leeyihiin waxaa ka mid ah horta kow erigan shariica dad badan ma fahansanaba waxay ka dhigan tahay sidaa darteed dadkii maadaama ayna fahmaynin oo ay u muuqdaan ereyo ajnabi ah oo lagu dhawaaqayo kale inay u muuqato sidaa darteed maanta dhan markaad eedeyso wax iyo erey aysan dadkii fahmaynin dadkii markaa horebay ka aaminayaan tirooyinka qaar runtii way kaa yaabinayaan tusaale ahaan ninkii Frank Gavani ahaa erega shareeco sanadkii 1204 jeer buu isticmaalay. Maalin walba waxyaabaha uu soo qorayo erega shareeco kamaba maqnaado, dad aad u tiro badanina way ku xiran yihiin. Muddo hal sanad gudaheed ah, 4 shirkadood ee ugu waaweyn ee Islaam Nacaybka faafiya erega shareeco Twitterka oo kaliya waxay ku dhex isticmaaleen ku dhawaad 2000 oo jeer. Soo celcelinta fariimuhu waa waxa ay kooxahani ku nool yihiin waxayna rabaan dadka inay gebi ahaan ka dhaadhiciyaan in shariicadu tahay sidii wax la dhaxlo oo nolosha dadka Ameerikaanka ah caqabad ku ah. Islam is a fascist ideology. Frank Gaffney says Sharia is coming. Waxa uu dhahaa shariicadu baa ina soo gashay, shariicadu baa ina qaadanaysa. Intaas uu mar walba ku celceliyaa. Wadankayaga shariica lama rabno. Dadkani mar walba ay barahooda bulshada ku jiraan waxaa sidii xayisiiska oo kale u soo dhex gala arrimo ay soo farsameeyeen Bam Kali iyo Robert Spencer. Arrimaha maalin walba ayay arkayaan waxaana loo muujinayaa argagax. 2017-kii hay'adda la yiraahdo Act for America ayaa waxay soo qabanqaabisay kumanaan mudaharaadayaal oo ay ku soo diyaariyeen 28 magaalo oo Mareykanka ka mid ah. mudaharaadkaasay ku dalbanayeen waxay ugu yeedheen shariica si faafaysa in la joojiyo shariicadu waa cadawgeena waana urur siyaasadeed oo diinta hoggaaminayso erbixinadan ah in shariicadu ay tahay caqabad dabcan waa waxba kama jiraan laakiin shariicu waxay ka dhigan tahay sidii nolosha loogu hoggaamin lahaa nafta qofku inay si islaamiga u noolaato shariicaduna wax caqabad ah kuma hayso dastuurka Mareykanka u yaala xataa haddii la isbarbar dhigo caqabadda ay shariicadu dastuurka Islaamka ku hayso ee lagu sheegayo iyo caqabadda uu Bible-ku ku hayo waxaaba ka daranba caqabadda uu Bible-ku ku hayo dastuurka Ameerika khaasatan waxyaabaha Bible-ka Old Testament-ka ku qoran arrinta mudan in la fiiriyo waxa weeye marka bulshada dhan sawir xun laga bixiyo dadka waxa u fududaanaysa in bulshadaas la magac dilay si dib yar waxyeelo loogu geysto waayo bulshada waxaa laga aaminay inay caqabad yihiin. Dabcan waxaan u maleynayaa xiriir ka dhexeeya inuu iska cad yahay. Hadda aan u malihi Bridget Gabriel ama Frank Gaffney ayaa toos muslimiinta u weerara. Waxaanse leeyahay waxay kicinayaan mashiinada Islaam Nacaybka taasoo mar dambe gacan ka hadal dhalisa. Habeen xagaa ah Minneapolis dhexdeeda oo ahayd juun 2016-kii Cabdiraxmaan Xasan iyo saaxiibkii habeenkaasi waxay wada ciyaarayeen basketball. Habeenkaas ciyaarta markaan ka soo baxay waxaan arkaynay dad wan wanaagsan waxa ayna fiirinayeen qaabka aan u labisannahay. Mid ka mid ah ayaa yiri, "Oh shiit, waa muslimiin, waa inaynu erinaa."
annaguna markaasaanu gaarigii galnay annagoo gaarigii wadna ayaan mar labaad maqalnay darawal kale oo isna gaarigii nala soo ag istaagay. gaariga kii xagga hore saarnaa wuxuu watay qori. anna waxaan idhi, ma qori buu wataa? oh my god, alla ilaahayow, qori buu wataa. waxa uuna yidhi, liisan ayaan wataa, haddana waxaan doonayaa inaan idin dilo. aniga ayaa markaa gaarigii dhaqaajiyey, madaxa hoos ayaan u dhigay. gaarigiina waxa uu bilaabay inuu dhaqaaqo, isagiina qorigii ayuu nagu soo riday. I hear a bullet go past my head. xabbadiina madaxaygay dul martay, tii dambena lugtayday ku dhacday, waxaana arkay dhiig badan oo iga socda. markay cusbitaalkii tageen, sidoo kale waxay arkeen cabdilaahi laftiisa in isagana la dhaawacay. haa, lugtiisa dhiig badan ayaa ka baxay, labada dhinacna way iskaga baxday xabbaddu. hoos baan u fiiriyey, waxaan arkay lugtiisoo dhan oo dhiigaysa. ninkii dhalinyarta xabadeeyey Anton Isawin waxaa ku dhacay xukun ah inuu 5 jeer isku dayey inuu dad dilo. maxkamaddiina waxay ku xukuntay ficil ah inuu geystay islaamnacaybka dirtii oo uu ku filinayay dil. ninkiina waxaa lagu xukumay 39 sano oo jeel ah. arrintani waa cadaalad darro, waayahay waad ogtihiin dhammaantiin, waa idinkan wada murugaysan. seena waqtigana wuxuu codsanayaa inuu racfaan qaato. waxa uu u xabadeeyey wax kale ma ahayn, keliya waa in ay muslimiin yihiin. markuu arkay inay muslimiin yihiin ayuu bartilmaameedsaday. xabaddu berigaas halkan ayay iga dhacday, halkanna way ka soo baxday. habeen walba waan qarwi jiray, habeenka dhanna waxaan ku riyoodaa anuu lay dilayo, markaan soo baraarugana sariirtayda oo wada jidad ah ayaan soo toosaa. keliya waxaana loo dili rabay waxay ahayd inaanu muslimiin nahay, waxaana lagu bartilmaameedsadayna waxay ahayd labiskayaga. runtii waan qaadan waayey, waxani ma Ameerika ayay ka dhacayaan? tirakoobyadii ugu dambeeyey ee FBI-du ay soo saartay waxay ina tusinayaan muddo 2 sano ah laga soo gaadhay ilaa 2016-kii, waqtiga yaree kooban inay laba jibaarmeen falalka iyo weerarada lagaga soo horjeedo dadka muslimiinta ah ee islaam nacaybku ay geysanayaan. intaas kadib, muslimiin badan baa waxay aaminsan yihiin weeraradii dadka muslimiinta ah loo geysanayay inay sii bateen. waxaanu aragnay doorashadii Trump kadib in markuu muslimiin badan ka mamnuucay inay waddanka soo galaan, waxaa sii batay weerarada masaajidada lagu hayo iyo weerarada dumarka muslimiinta ah lagu hayaba. xataa dadkii kale ee muslimiinta ahaa waddanka lagu laayay way sii bateen. Minneapolis oo Minnesota ka mid ahi waxay hoy u noqotay qaxoontiga Soomaaliyeed, kuwaasoo asalkoodii ka soo cararay dagaalo iyo macluulo jiray. maxamed cumarra waa mid ka mid a. halkan ayaan imid, hoyna waan ka helay, waayo dad badan oo Soomaali ah baa halkan joogay. dadka Minnesotana waa dad wanaagsan oo soo dhoweyn leh, markaan imidna ma dareemayn haba yaraatee wax qariibnimo ah. maxamed cumar waa maamulaha Daarul Furqaan Masjid oo ah masaajidna ah xarun wax lagu bartana ah. laga soo bilaabo waqtigii Trump la doortayna, maxamed cumar waxa uu ka warhayay saameynta ay yeesheen shirkadahan islaam nacaybka ka ganacsanayaa. dad baa kuu yeerayo waxyaabo xunxun ku oranaya, sida halkan iskaga tag, meesha ma lihide. xitaa mid baa noo yimid oo yidhi, waryaada halkan oo uu masaajidka ka wado, shareecada ayaad ku fulisaan, waana qarxin doonaa goobtiinan. waqti ay ku dhowdahay 4 AM oo ay dadku masaajidka salaadii subax isugu yimaadeen, ayaa walaac qiiq ka baxaya waxaa lagu soo tuuray masaajidka qaybtii imaamka laga soo geliyey. markii uu muadinka eedaamay ayuu yidhi, qiiq baa daaqadda ka soo baxaya. markay ku sii ordayeen albaabka hore ayuu bamkii qarxay. The bomb went off. An explosion at a Bloomington Islamic Center caused by an improvised explosive device. waxaanan dareemay inaan joogo goob dagaal ka socda oo kale. laakiin dagaalkii jaaliyadda lagu hayay muusan dhammaanin. waxaana la soo saarayay warbixino online ah, warbixinadaasoo la rabay qaraxa dadti in lagu soo jiito dadyowga islaamka ka soo horjeeda.
waxayna bilaabeen inay masaajidka la xiriiraan ay dhahaan masaajidkaasi uu argagixiso. Intaas kadibna artikalo fara badan oo laga qoray, faallooyin badan oo laga bixiyey ayaa waxay dhammaantood wada sheegeen oo ay lahaayeen qaraxa waa laga been sheegay. Madaxweyne Trumpna wuu diiday inuu eedeeyo qaraxa masjidka loo geystay. Intaas kadibna afhayeenkiisii baa sharaxay oo sheegay sababtuu Trump u eedeyn waayey qaraxaas. waxaad arkaysaa dad sheeganaya qaraxyo been ah oo ay ku muujinayaan in nacayb loo qabo awgeed loo qarxinayo. arrintanna 6 bilood ugu dambeysay oo dhan way socotay. ma inaan aqli lahayn ayay moodayaan waxaanoo kale markay sameynayaan. falcelintii madaxweynuhu waxay noqotay mid aan la filayn oo aad u xun. maxaase u diiday inuu dhaho guri cibaado ayaa lagu qarxiyey waddankayga dhexdiisa, waddankaas oo la igu doortay inaan amnigiisa ilaaliyo, dadkii halkaa lagu dhibaateeyeyna xanuunka ay dareemayaan oo kale ayaan la dareemayaa. aqalkii caddaa markuu diiday inuu arrintaa eedeeyo masjidka loo geystay ayaa haddana waxaa sii fara batay faalaka bixinadii nacaybka watay. faallooyinka iyo commentiska halkan hadda laga bixinayaa waa kuwa argagax leh. tusaale ahaan, qofkan Derek Leida wuxuu leeyahay guryahan oo dhan waa in dab lagu ololeeyaa, kuwa ku jirana iyagoo silsiladaysan waa in meesha laga saaraa, waana xoolo cudur nagu ah oo u baahan in la cidhib tiro. runtii arrintan oo kale way na murugelinaysaa. Makes me feel sad. It makes me feel upset. qaraxa masjidka loo geystay 7 bilood markii ay ka soo wareegtay baa waxaa la qabtay xubino weerarka dirtii loo qabtay, kuwaasoo ahaa kooxo caddaanimadu madax martay, waana la soo xirxiray. waxaa lagu soo eedeeyey qaraxa masjidka inay iyagu ka dambeeyeen, badanaana xiriirka ka dhexeeya hadallada kicinta ah ay dadku qoraan iyo gacanka hadalka la geysto in badanaa laisla xiriiriyo in la caddeeya way iska adag tahay. laakiin hase ahaatee, laga soo bilaabo ilaa 2009-kii kooxahan Islaam Nacaybku madax maray way ay sii kordhayeen. 2009-kiina waxay ahayd markii shirkadahan ka ganacsada Islaam Nacaybku ay soo shaacbaxeen. markii u horeysay ay bilaabatay ay Mareykanka ka bilaabatay dhaqdhaqaaqyadan Islaam Nacaybka waxay ahayd 2009-kii markii arrintii masjidku soo ifbaxday, khaasatan markii qolihii jamhuuriga ahaa ay arrinta soo farageliyeen ee ay ku andacoonayeen muslimkan aafada ahi meelaheenii barakaysnaa ayay masaajido ka dhisayaan, khaasatan goobtii u dhoweyd Ground Zero. waxayna bilaabeen inay cabsi ka muujiyeen dadka muslimka ah oo dhahaan waa dad aan dulqaad lahayn, waxayna ku luuqaynayeen Ameerikadan la islaaminayo xilli joojiyo. dadkan waxaa laga soo daayay CNN iyo Fox News. waliba warbaahinadani hal dhinac ayay u janjeeraan oo dadkii kale ee muslimiinta ahaa war kamay soo qaadeen. eedeymahan iyo dadkan waa tan xitaa hadday been yihiin dan kamay gelin. dadyowga Islaam Nacaybka faafinayana waxaa fangareynayay dadyow hantiilayaal ah. kooxihii Islaamka ka soo horjeeday waxay kharash gareynayeen oo isku ururinayeen lacag malaayiin doolar gaaraysa sanadkii, mararka qaar xitaa 400 milyan ay gaadhaysaa lacagta sanadkii ay kharash gareeyaan. kooxdii Aljasiira u qaabilsanaa baaritaanadana waxay soo go'aamiyeen 6 shirkadooda ugu waaweyn ee dadyowgan Islaam Nacaybka wada fangareynaya ee lacagta ku bixinaya. dukumanno aad u fara badan oonu baahnayna waxaanu ku ogaanay in lacag malaayiin doolar ah dadyow aad u fara badan oo kala duwan laga soo ururiyo. lacagta aadka u faraha badan lasoo ururiyana waxaa loo yaqaanaa lacagta madow. lacagtana isha iyo shakhsiyaadka ay ka soo baxayso lama yaqaano, laakiin waxay toos ugu soo dhacdaa kooxahan Islaam Nacaybka faafinaya akoonadooda. caddeymihii aan soo ururinayna waxaanu la wadaagnay dadyow khibrad u leh lacagaha iyo xagga financialka. waxyaabaha runtii aadka iga yaabiyay waxaa ka mid ah qolyahan lacagaha soo ururinaya oo la yidhaahdo Donors Trust. lacagta ugu badan waxay ka soo qaadayaan hay'adaha jamhuuriga ah. hadda 10 sano ee u dambeeyey waxaan arkaynay in 400 milyan oo doolar lagu kharash gareeyey kooxahan lacagta madow, kuwaasoo lacagta ugu badan ka soo qaadayay qolyahan xagga hidaha u janjeera. markaad aragto hay'adaha sida Donors Trust iyo Barley Foundation iyo Skay Foundation oo lacag badan siinaya kooxaha Islaam ka soo horjeeda, waxaa sidoo kale ugu dambeynta arkaysaa in lacagtaas oo dhammi ay ka imaanayso jamhuuriga. lacagahan aadka u faraha badan ee dadyowga shakhsiyaadkii ay ku deeqayaan ayaa shirkadahan ku sababtay inay aad u koraan oo ay aad u fidaan.
lacagaha ay helaan inta ugu faraha badan waxay ku kharash gareeyaan baraha bulshada. Lacagtii social media markay geliyaan way ka sii taajiraan. Waxaan haynaa cadeymo badan oo muujinaya fariimaha Islaam nacaybka sida in baraha bulshada aad loogu faafiyo oo weliba la naaxnaaxiyo oo la gaarsiiyo dad aad u tiro badan. Arintaana dhowr qaab oo kala duwan ayay u sameeyaan, waxaana ka mid ah inay iibsadaan followers iyo dad tiro badan oo raacsan oon dad xaqiiq ah ahayn laakiin tiro badan la iibsanayo. Arintanna waxay ugu dan leeyihiin baryahan dambe dadku qofka shacbiyadda badan haystaa aad ayaa loo aaminaa waana la qadariyaa. Waxa uu sheegayana waxaa loo fahmaa wax sugan inuu yahay. Waxyaabaha runtii yaabka leh ay isticmaalaan waxaa ka mid ah botiska oo fariimo iyo commentis aan jirin, kuwaas oo otomaatig isku sameynaya ayay isticmaalaan, arintaas oo keenaysa in dad badan ay gaadho. Markaas arintaana waxaanu ku aragnay oo isticmaala Bambela Galler, waxyaabaha ay soo dhigtana iyada u isticmaasha. Pamela Galler markii la weydiiyey inay arintan isticmaasho ee lagu cadeeyeyna way dafirtay oo waxay tiri maba aqaanaba waxaas. Qaybta labaadna waxaan idinku tusi doonaa sida kooxahan Islaam nacaybka ay u doonayaan inay saameyn ugu yeeshaan ay qaybo ka midna u saameeyeen qaybo booliska ka mid ah, khaasatan booliska kuwa tababara, siday u rabaan inay iyagana u saameeyaan si ay Islaamka iyo Muslimiinta si xun ula dhaqmaan. Sidoo kale qaybteena labaad waxaan kaga hadli doonaa sida ay shirkadahani u doonayaan inay aamusiyaan oo ay afka qabtaan dadka Ameerikaanka ah ee Muslimiinta ah ee siyaasadda ku dhex jira. Xabsida dimuqraadiyadda hilfay u qaata waxa ayna dishaa xorriyadda. Fear kills freedom. Our flag don't run. We are pure Americans. Al Jazeera has been investigating the growing number of organizations in America that promote anti-Muslim messaging. It's the Muslims that are the problem. Ugu dambeyntii waxaa jira class aan luqadda Ingiriiska ku bixiyo, kooriskaygaasna waa free. Nidaamkan ardayda aan luqadda u baraano wuxuu ka duwan yahay qaabkan ay barafatadu ay Ingiriiska u bixiyaan. Haddaad rabto markaa kooriska inaad ka qayb qaadato, waxaad kala socon kartaa oo ka daawan kartaa YouTube kanaalka ay leeyihiin Johar Academy. Xagaas kala socon, waad isdiiwaan gelin kartaa markaa markaasaa lagugu soo diri Google Classroom-ka.